dadweynaha magaalada laascaanood oo aragtiyadooda ka dhiibanayay sida ay u arkaan faragelin ay sheegeen in Puntland ay ku hesho deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa warbixintan inooga soo diray aragtiyadooda wariyaheena Maxamed Axmed Jaamac oo ku sugan magaaladaasi. hadalhaynta u badan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool waxay ahayd xaaladda ka taagan deegaanka Bixna gobolka Sool halkaas oo maamulka Puntland wado qorshe uu ku dagaameynayo waxaana arrikaasi siyaabo kala duwan uga hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood kuwaas oo TV-ga kalsan u aragtidooda ku aadan wax ka weydiyay waxaan aragtida shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ahay sida tan meesha la yiraahdo Bixna hadda iyo wuu ee hadda la leeyahay ciidamada la isugu urursanaya ee aan waxaan ka qabaa in nimanka ciidanka isugu urursanaya ay niman waalan yihiin sabab la isugu dilaana Bixin ma jirto. Bixin horta marka hore marka xuduudaha iyo wax la kala sheego waa guri harti waana guri dhulbaxanti maadaama waxa ku mahmahdaa laaca aragtay laaca moogta waxa weeye hadii reegorow ay hunguri ka hayo deegaanka Bixin waxa leenahay deegaanka Bixin haduu yahay deegaan la jecelaystay waxba ka sokeeya dadkiisuna ma aamusayaan waana u diyaar inay difaacdaan naf iyo maal ay u huraan waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan ugu baaqanaa maamulka Puntland iyo dadka degan garoowga inay ka tanaasulaan kana toobad keenaan duulaanka ay ku hayaan Bixin Cabdiwali iyo maamulkiisa waxaan u sheegayna dadkan iyo dalkan oo dagaalka qaawan ku hayaa usan faraha kala bixin inaanu talaabo sharci waafaqsan ka qaadi doono annagoo ah shacabkii dalka lahaa waxaan u sheegaynaa ciidamada Puntland iyo dowladda Puntlandba haddii aysan waxa ay wadaan joojinin inaanan waxa weeye aanan ka qarsanaynin oo aan durbaaxa la xalla u geysan doono haddii ilaahayd oo aysan kabahooda ka cararin waa mar dhow ilaahayd bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan ka hadlayaa xuduudda Puntland iyo Soomaaliya u dhaxaysa wariyaha ilaahay waxa weeye Soomaaliland iyo Puntland toona xuduudda maala waxa la maamulka qaatay State of Somalia waxyaabaha la sheegayay ha joojiyeen sida ugu dhaqsaha badanna wax ka bixin dalka ugu baaqaya Puntland dagaalkay ku wada gobolada Sool iyo Sanaagacan inay si dhaqsaha u joojiyo hadii kale talaabo sharci ah ka qaadan hadaan nahay shacabka reer Laascaanood iyo odayaasha iyo waxgaradka ee aqoonyahanada waxaan ka codsanayaa shacabka la xasuuqaya ay garadarada qaawan ee ku wado inay joojiso waa mar koowaad maa markii labaad maa markii saddexaad maa waxaan baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad ugu dirana ha joojiso dagaalka Puntland Puntland waxay u soo xadgudbaysaa wax maanta aanu ku wada hadlayno dhulka aanu leenahay ee naloo yaqaano waxaanu ka yeerinaa ma jirto bismillaahir rahmaanir rahiim waa sidii garaadku sheegay dhulkaana la ku soo weeraray haddaanu nahay dhalinyaradii iyo cuqaashii iyo garaadadii sidaa garaadku yiri baan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh war maanta colaad ninka dilaysu soo qaatay meel uusan lahayn baan dhisaya idana cid kamaadka haddii xasan ugaas gudbay oo qalad kale yahayna waa la qabanaya waxaa si cad in ciidan dareysna ku soo duulay oo yidhi waa dhisaynaa oo sibirkii iyo jingadihii la sido arrintaa waxaanu leenahay la joojo oo hal la joojo laakiin waxaa qalada in dhisma laga dhigo Bixin iyo Yoocada oo Ciise Maxamuud ay ka dhistaan degaan degaanka binada ahi waa xadiisan yahay xuduud baa loo kala leeyahay binada looma soo dhaafi karo Yoocada weliba dhankeeda shishe looma soo dhaafi karo dhulka ka mid ah dhulka gobolka Sool ee degmada Buurawadal Bixin iyo Wow arrintaasi waa arrin fool xun dhaqan ahaan iyo dhiig ahaan iyo dowlad ahaan mid u fiican iyo dad ahaan midna maaha waxaan u sheegaynaa dowladda Puntland shacabkeeda iyo dowladdeedaba in dadku magaca guud ka siman yahay laakiin dhulka aan la kala lahayn aan la wada lahayn deegaanka Bixin ee gobolka Sool waxa uu ka mid yahay xadka gobolka Sool uu la wadaago gobolka Nugaal waxaase maamulka Puntland uu waday qorshe deegaankaasi lagu keenayo deegaameyn iyo isbaarooyin balse shacabka deegaanka ayaa arrintaasi ka biyadiiday kuna tilmaamay dhulboob la siyaasadeeyay Maxamed Axmed Jaamac telefishinka caalamiga ee Kalsan magaalada Laascaanood